الرحمن الرحيم مقعيقو وعبد المالك محمد عسكر مكتبتها قبل كم من الصوت وقارها لبدا مقالة متانها توين سيري لو يقانو سين بول إي مينيابلس إي نواحي كده أي واحد ويابوها يا سوماليدا دقان قبل كم من الصوت إن أي كفايديستان haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee bay uga faa'iideysanayaan Soomaalida degan gobolka Minnesota maktabadahan iyadoo faahfaahsan oo aan qaadaa dhigan haddii Allah wadada ogolaado ayaad goordhow daawan doontaan balse qaybta ugu horeysa maxaad ka helaysaa maktabadaha balaan daawano deegaanka Hannibal waxaa ka jira 41 maktabadood waxaana ka mid ah maktabada dhexe ee Minneapolis mid xusuus mudan waxa ay tahay in dadweynuhu kaarkooda maktabada ku isticmaali karaan dhammaan maktabadahan oo dhan tii ay doonaan dadka koran oo dhan gaar ahaan Soomaalida waxa lagu dhiirigelinayaa in ay yimaadaan maktabadahan si u ogaatid barnaamijyada waxbarasho ee aqoontaada kor u qaadi kara. Each library is a little bit different, and again, you can ask at your local library if you need help to figure out where those things are or who has what. Kala culus aan eegayno waxa kamid ah barnaamijyada waxbarasho aynu eegaynaa si u dhisan yihiin ama samaysan yihiin. Barnaamijyadan waxa kamid ah kow fasalada laga barto afka Ingiriisiga oo heer walba leh. labo kulamada hadal wadaaga oo laga korsado ku hadalka afka Ingiriisiga waxbarashada dadka waaweyn ee asaasiga ah afar diyaarinta shahaadada dugsiga sare ee loo yaqaan GED-da fasalo lagu barto kombiyuutarka oo ay ka mid yihiin kuwa af Soomaaliga wax lagu dhigo shaqo guri ka caawin dadka waaweyn sidoo kale fasalo lagu barto xirfadaha shaqo iyo sida shaqooyinka loo raadsado. We have an extensive adult education section with many materials to help you learn English, study for your citizenship test, improve your math skills, and study for the GED test. And to take English classes here, you can come to the library and register, and someone will be glad to help you. kaliya maaha maktabadaha in aad ka hesho buugaag ama markaas aad ka maahato ama aad ku akhrisato ee waxa jira barnaamijyo badan oo ay bixiyaan haddaba iyadoo faahfaahsanna balan wada daawan ilaha ayaan aadaynaa ama resource waxa loo yaqaano ee yaala maktabadaha baan eegaynaa ilahan maktabadaha ku diyaarsan waxa kamid ah kow buugaag aan tiradooda la soo koobi karin tayadooduna aad u sareyso maado kasta oo jirtana wax xambaarsan buugtaas waxa kamid ah kuwa af Soomaali ku qoran midda labaad buugaag music iyo filmo adduunka oo dhan laga keenay af badanna ku kala qoran ayaa meesha iyana yaala buugaag loo xulay barashada afka Ingiriisiga iyo barnaamijyo kombiyuutar si loogu isticmaalo maktabadaha dhexdooda qodobka afraad waa buugta qalabka laga barto jinsiyad qaadashada midka shanaad hab lagula taliyo dadku sidii ay shaqo u heli lahaayeen xirfad ay ku shaqo tagaana u baran lahaayeen midda lixaad hab lagula taliyo ciddii rabta in ay yeelato ganacsi u gaara qodobka toddobaad adeeg internet uuna ka mid yahay kan fiilo la'aanta ah oo loo yaqaano wirelesska oo maktabad kasta ka jira. It's free to use the internet at the library. There are time limits since we have all of the things that we share with all the people in the community, but it is free to use the internet at the library. Printing costs money, but using the computers is free. Midda sideedaad goobo lagu shiro ama koox ahaan wax lagu barto oo kharaj la'aan ah. We have meeting rooms too that we encourage the public to use, and if you're thinking you have a meeting that you need a location to meet at, you just call the library and say, I would like to have a meeting in your building, and we will see what dates might be available. kaliya maaha maktabadaha in aad ka hesho buugaag ama markaas aad ka maahato ama aad ku akhrisato ee waxa jira barnaamijyo badan oo ay bixiyaan
haddaba iyadoo faahfaahsanna bal aan wada daawan. waxaa kale oo jira barnaamijyo iyo kulamo gaar ah oo loo qabto dadweynaha maktabadaha ku xiran, waxaana ka mid ah 1 shirar shaqo iyo siminaaro ku kala salaysan xirfadaha kala duwan ee dadku kala daneeyo ama kala leeyahay. waxaa kaloo jira shaqooyin soo bandhigid oo dadka la tusayo wixii shaqo jira ee community-ga ka bannaan. midda saddexaad, shirar loogu talagalay ama lagu muujiyo fursado shaqo iyo iskaa waxu qabsi tilmaama sidii dadka dhalinteeda ama xirfadaha lahayna ay uga faa'iidaystaan. midda afraad, shirar sidii guryo loo yeelan karo ku saabsan dad badan oo u baahanina ay ka heli karaan xog ay wax ku qabsadaan. arrinta shanaad, kulamo ku saabsan canshuuraha. waxaynu ognahay canshuurtu inay tahay arrin muhiim ah, aada muhiim aan idhaahdo, oo dadku ay mudan yihiin inay iska ilaaliyaan inaan lagu dhicin khalad. marka waxaad ka helaysaan wix information iyo wixii tababara maktabadaha baa idinku gacan qabanaya arrimahaas canshuuraha. midda lixaad, kulamo ku saabsan siyaalaha loo codeeyo iyo meelaha laga codeeyo. arrinta toddobaad, kulamo ku saabsan khudbadaha qoraayaalka magaca dheer. waxaa dhici karta dad magac leh oo wax weyn oo cilmiya soo kordhiyey in mararka qaarkood laga sii daayo maktabadaha ama shirar laga hadlay lagu qabto. dadkeena aqoonta leh iyo kuwa kale raadin inay korsadaan aqoonta waxaa waajibka inay tagaan oo ka faa'iidaystaan shirarka noocaas oo kale ah. bandhigyada farshaxanka. waxaan filaya dadka qaar baa u haysta farshaxanku inuu dembi yahay, laakiin haddana waa cilmi gaar ah oo laga faa'iidaysan karo, waxyaalo badan oo aqoonana laga korsan karo, waana laga helaa library-yada. arrinta sagaalaad, kulamo ku saabsan howlo kale oo badan, halkanna aan lagu soo koobi karin. haddii aan gunaanad u samayno qodobka isaga aan kasoo gudubnay, adeegyada iyo ilaha aqooneed ee dadweynuhu mudan yahay inay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah 1 dhammaan qalabka kor ku xusan ee waxtarka weyn u leh dadweynuhu inuu aqoontiisa iyo wacyiga ku dhiso. qodobka labaad, goobo aada u qurux badan, aadna loo qalabeeyey, dadkuna ku raaxaysto marka ay wax ka baranayaan. qodobka saddexaad, shaqaale si fiican loogu carbiyey shaqada maktabadaha, kuwa Soomaali ahina ka mid yihiin. mar walbana iyaga oo aan ka daalayn diyaar u ah in ay gacmo furan ugu adeegaan dadka ku xiran maktabadaha oo dhan. arrinta afraad, maktabad xubinka noqosho kharaj la-aanah, taas oo qof kastaa xaq u leeyahay inuu helo kaarka maktabadda, wuxuuna ku isticmaali karaa maktabad kasta oo uu doono. fadlan soo wac ama soo booqo maktabadda kuugu dhow si aad u ogaatid adeegyada ugana faa'iidaysatid. meelaha wax lagu barto meelaha ugu mudan aan garan karno waxaa weeye reerka isku hayn kara ilmaha iyo waalidkaba. waxaan filayaa inay yihiin qalab fiicanna loo dhiga, adeeg fiicanna loo dhiga oo maktabadaha. waalidkana waxa barto, ilmuhuna waxa barteen. meesha la yidhaaha library-gana aynu ka maaxdhurano aqoonta taalla.